السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل انت وناكسن دوضي يا الميل كسو دولين نغلا سعوتان وهابي نمو سنين هبيشا جون نايسي قليسو اللي حسنان دلبضة كوني يلبي الواتنكا قضو بدأت برامج كنكم اغلى دونتان نوحا كاميدا والرضا اي كوها يان عيدا مدى عنفرتو قلبيت قبل كاسيتي وهل كودي كاسي سعودا يدو مانتا لسو تبينيو اني ورعو لسكو قادين قوبا اي دس شعبا كسو ماين اسلام الكانا اي خسارة فربدا سو قادي شعب كاس shaqsiga ugu doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqdo ra'iisul wasaarihiisa cusub oo la sii ogaaday magaciisa iyo waliba faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan mid ka mid ah wariyasha ugu caansan Soomaalida oo maanta lagu xiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibyaal soo dhawaada aan ku bilownay ciidamada canfarta ayaa weli waxay ka wadaan weerar culus galbeedka gobolkaas City iyadoo la soo sheegayo inay doonayaan inay guud ahaanba la wareegaan galbeedka gobolkaas City isla markaana ay weeraraan kala joogsi lahayn ku wadaan guud ahaanba deegaanada halkaasi ku yaala ciidamada canfarta oo adeegsanaya hub culus iyo weliba weeraro aan kala sooco lahayn oo ay ku qaadayaan cid walba oo halkaasi ku sugan ayaa la soo sheegayaa inay weerareen goobo ay ku sugnaayeen dad rayid ah isla markaana ay halkaasi khasaare fara badan ka soo gaadhay shacab soomaaliyeed oo degganaa meel ka mid ah galbeedka gobolkaasi City waxa ay warar ku sheegayaan in guud ahaanba aan la ogeyn khasaaraha halkaasi ka dhashay balse ay goor dhaweytoona soo gaadheen wararka sheegaya in ay dhibaato xoog badan gaarsiiyeen shacab soomaaliyeed oo halkaasi ku dhaqnaa ciidamada gaarka ah ee deegaanka canfarta ayaa weeraradaasi haatan si toos ah u wada iyadoo wararku ay sheegayaan inay doonayaan canfartu inay qabsadaan guud ahaanba galbeedka gobolkaasi City iyo weliba haddii ay u suurto gasho dhammaanba gobolkaasi City waa sida ay qorshaha canfartu uu yahay sida xogaha halkaasi naga soo gaadhaya ay sheegayaan marka la eego dhaqaaqa iyo weliba socodka ay sameynayaan ciidamada canfarta ayaa waxa ay dadka halkaasi ku sugan sheegayaan in ay ku haminayaan ama ay doonayaan inay guud ahaanba gobolkaasi City ay la wareegaan canfarta ayaa sheeganaya meelo ka mid ah deegaankaasi City inay iyagu leeyihiin isla markaana Soomaalidu ay halkaasi ku soo xadgudbeen balse waxay u muuqataa in canfartu waxyaabaha ay sheeganayso inuu yahay war aan sal iyo raatoona lahayn halkaasina aanay jirin cid canfar ah oo deggan ama deegaankaasi canfarta ka timid dadka halkaasi deganna ay Soomaali yihiin markaasi waxaa la isweydiinayaa guud ahaanba qaabka ay canfartu ku yeelan karayso deegaanadaasi galbeedka gobolka City wufuud ka socotay dowladda federaalka dalka Itoobiya oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya ayaa gaaray magaalada Samra maalmo ka hor waxaana halkaasi uu kula kulmay madaxweynaha deegaanka canfarta iyadoo deegaanka canfartu ay guud ahaanba dafirayaan inay dagaal toosa kula jiraan deegaanka Soomaalida iyo weliba guud ahaanba dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan balse waxaa la doonayaa in xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay si rasmi ah uga hadasho islamarkaana ay ku dhawaaqdo in ay canfartu dhibaato xoog badan ka wado galbeedka gobolkaasi City islamarkaana dad shacab oo fara badan ay halkaasi gaajo iyo weliba colaad ay ugu dhimanayaan mar walba waxaana dadka halkaasi ku dhaqan ay xilligan wajahayaan dhibaato xoog badan oo kaga imanaysa canfarta iyadoo la sheegay in canfartu xasuuq aan kala sooc lahayn ay u geysanayaan dadkaasi shacabka ee halkaasi ku tabaalaysa canfarta dowladda federaalka dalka Itoobiyana waxa ay ka dhaadhicinaysaa inaanay jirin dagaal ka socda guud ahaanba xuduudka u dhexeeya Soomaalida iyo canfarta halka deegaanka Soomaaliduna uu ka aaminsan yahay guud ahaanba xaaladaha ka jira galbeedka gobolkaasi City iyo weliba dhibaatooyinka xoogga badan ee ku hayso canfartu guud ahaanba gobolkaasi City xukuumadda deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminayo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxay maamul cusub u magacaabeen gobolkaasi City iyagoo sheegay in maamulkii hore ee gobolkaasi City ee uu hogaaminayay gudoomiye Xadi inay shaqadoodii kasoo bixi waayeen isla markaana xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay maamul cusub u soo magacowday gobolkaasi City halka gudoomiyihii hore ee gobolkaasi City-na uu sheegay in dhibaatooyinka ka jira gobolkaasi City aanay ahayn kuwo indhaha laga qarsan karayo isla markaana xukuumadda deegaanka Soomaalidu aanay doonaynin inay tallaabo rasmi ah ka qaado xadgudubka weyn ee canfartu ka wado galbeedka gobolkaasi City iyo dhibaatooyin xoog badan oo gobolkaasi laga soo sheegayo isku soo wada duuba guud ahaan dhibaatada ka jirta gobolkaasi City waa mid aan indhaha laga qarsan karin waxaana la soo sheegayaa in canfartu maalin walba ay weerar ka geysanayso galbeedka gobolkaasi City isla markaana ay meelo xor leh qabsanayso mana jirto cid difaacaysa galbeedka gobolkaasi City oo halkaasi ku sugan ciidan iyo shacab shacabka halkaasi ku suganna waa shacab ay dhibaato xoog badan soo gaadhay isla markaana xilligan tabargabay oo aanay jirin awood ay isaga difaaci karayaan weeraradaasi canfarta haatana aneegno soomaaliya wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaalada muqdisho ayaa sheegaya in guud ahaanba ay soo dhammaadeen wadatashiyadii iyo weliba xulashadii uu madaxweyne xasan sheekh maxamuud ku xulanayay ra'iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya
ana xogaha aan helnay ay sheegayaan in dr axmed maxamed oo loo yaqaano saadq eno ay u badan tahay in loo magacaabi doono xilka ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya guux weyn oo ku aadan in xilkaasi ra-iisul wasaaraha isaga loo magacaabi doono ayaa ka jira villa soomaaliya waxaana la sugayaa guud ahaanba natiijada ugu dambeysa ay madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo ku dhawaaqista ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya waxaana xogaha aan ka helayno villa soomaaliya ay sheegayaan in guud ahaanba ay xilligan soo dhammaadeen wadatashiyadii iyo weliba raqraaqyadii uu madaxweynuhu ku doonayay inuu kusoo xusho ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya islamarkaana uu miiska xilligan u saaran yahay dr eno saadiq eno ayaa horey usoo noqday wasiirka caafimaadka puntland xukuumaddii cabdiweli cali gaas madaxweynaha uu ka ahaa waxaana guud ahaanba lasoo sheegayaa in uu xilligan yahay qofka ugu cadcad ama uu madaxweyne xasan sheekh maxamuud u magacaabi doono ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya inkasta oo madaxweyne xasan sheekh maxamuud laga sugayo xulashada xilkaasi iyo weliba shaqhsiga uu u dooran lahaa haddana eno ayaa xogta ay tilmaamaysaa inuu yahay qofka xilligan miiska saaran islamarkaana ay u dhiman tahay oo keliya in lagu dhawaaqo maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray mashquul xoog badan oo ka socday villa soomaaliya iyo guud ahaanba siyaasadda soomaaliya oo lagu soo xulayay ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya waxaana beelo dhowra iyo weliba deegaanada jubbaland iyo puntland ay u xusul duubayeen in ay ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya uu dhankooda ka imaado waxaana xilligan ay u muuqatay in guud ahaanba ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya uu ka iman doono puntland oo siciid cabdulaahi deni uu kaga guulaystay madaxweyne axmed madobe in uu xilkaasi ra-iisul wasaaraha uu isagu dhaqdhaqaaq ku yeesho walow wararku ay sheegayaan in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu muddo dheer raadinayay ra-iisul wasaare ay wada shaqayn karayaan islamarkaana aan ku imanin siyaasad iyo weliba in uu qof keensado balse arrimuhu kama maarmayaan guud ahaanba in ay maamul goboleedyadu galaangal ku yeeshaan islamarkaana qof iyagu ay ka raalli yihiin ay halkaasi geystaane waxaana xoguhu ay sheegayaan in sababta uu siciid cabdulaahi deni xilligan uga awood badan yahay axmed madoobe ay tahay in waqtigii la fadhiyey teendhadii afisyoni islamarkaana halkaasi lagu dooranayay madaxweynaha cusub ee soomaaliya oo madaxweyne siciid cabdulaahi deni uu wareegii koowaad uu galay kaalinta koowaad islamarkaana mar loo saadaaliyeyba inuu noqon karayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya balse wareegii labaad guud ahaanba uu iska waayey kaalmaha hore islamarkaana ay labada kaalmood ugu horreeya kusoo kala baxeen xasan sheekh iyo weliba madaxweynihii hore maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa waxaa la sheegay in xasan sheekh maxamuud iyo deni ay isku afgarteen guud ahaanba in uu codadka xaggaasi u wareejiyo oo uu ra-iisul wasaaraha uu isagu galaangal ku yeesho ama uu isagu laftirkiisaba noqdo sababahaas ayay wararku sheegayaan in axmed madobe uu guud ahaanba tartanka ra-iisul wasaaraha cusub loogu jiro islamarkaana la doonayay in jubbaland dhankeeda uu ka imaado uu ku waayey oo halkaasi lagaga awood batay si kastoo ay ahaataba waxaa laga warsugayaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud inuu kusi rasmi ah ugu dhawaaqo ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya haatan anagana wararka naga soo gaadhaya magaalada hargeysa mid ka mid a wariyaasha ugu caansan soomaalida ayaa lasoo tabinayaa in halkaasi lagu xidhay mid ka mid a wariyaasha soomaalida gaar ahaana arrimaha fanka sida weyn loogu yaqaano cumar zerbiya ayaa sheegay in lagu xidhay garoonka diyaaradaha ee magaalada hargeysa xilli uu halkaasi ka degay ma uusan sheegin sababta balse fariin uu soo dhigay degalkiisa facebooka ayuu ku sheegay in la xidhay lamana oga sida uu ku haleelay inuu facebookaasi wax soo dhigo iyo weliba inuu halkaasi wax ku soo qoro iyo xaalkiisa meesha uu ku sugan yahay cumar ayaa ka howlgala telefishinka astan isaga uu daadihiye barnaamijka fanka wuxuuna dhowaan qoray buug uu kaga hadlayay fanka soomaalida akhyaarta sharafta leh hawada nagala socota uu taniyo kulanti dambe nabadgelyo.